assignment هذه اللي وصل ديرو هذه اللي قلناه حساب آد ودي بدن وعد كور ارتسوح اللي هذه اللي قلناه 10 كان لو صعد تقول ده وصل شقين مقال كان وحن كوتو سيدنا ويب سايت أود كوسينا يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب تقالي جان كندا ونسان نواع عمران امباير ما شاء الله سوى هناك سنو وعمرك لي مالك لو قروح بدن مال بونا دا ونسان وحلينا وحن تاني وعنا تو انت من كاو بحو آدي آد وحن أول ما تعلمي هرتا صحابتي تقالي يا سيد قروح بدن يلسو عطو أصحابتي قال يا عدك يا حوغا ما أنت وبدلين يا هيو هركب حنا يا هيو أصحاب تقارا مو قال يسوع عن تدين أو ويب سايت أو ما هل هاي تدك أدي أدي أصحاب أنا يسوع عن تدين لأن بالمو قال كاس نوسو سمي سي تدك لو سي فائدين أنا جنا كفائدنا مركا إن شاء الله ما أنت مو قال كنا حكسب سن هاي حتي أنت هاي أرضي تي أنت هاي جامع لي أما إسكولي مو قال كنا ما أنت أدو فائدة كوي هاي إن شاء الله وحارجينا انه سي قال دون ما شاي ملك سري سو سي اي هو فايستان ما دام اصحاب كلا وجرتو هدي جامع ليهم او اسكول لي ديتا جامع لي انت ما كاوب وحو حين كما دين سي قروح بدل ما قال كنت وتن فضل دون قال نسوك على سبسكرايب لايك شير كومنت لك سي وانا كما تنسيتو نكون قروح بدل سي قال صوت نكون او سبسكرايب ما شاء الله هذا ما تنتي اساينمنت ديال هو سو ديرو هدي لي بدو حساب اد ودي بدل او اد كوريتي سو حلي هدي اللي قلناه 10 كان لو صعد تقول ده وصل شقين مقال كان وحن كوتو سيدنا ويب سايت أود كوسينا يا إن كالكوليشن كاستو أما نظام كاستو أما أسايمنت كاستو أو لو وصل ديرو هدي أتا جمع لي هدي أتا يسكول لي هذا حساب هذا ساينس هذا فيزيكس أما ها هاتو تكنولوجيا تكنولوجيا أو سوري واقع والله تكنولوجيا ده قاب كميدة waxaan ku tusi doonaa website ku siinaya jawaabta saxda ah ee marka lagu soo diray ama aad raadinaysay oo aad ku wareertay ogow website kan kaliya su'aasha ayaad gelinaysaa waxaan ku siin doonaa jawaabta balse jawaabtu kaliya ma aha qaabkii uu maray iyo habkii su'aasha ay u maatay jawaabta si loo helay ayaa ku tusi doonaa una ku saacidoon doonaa hadii aad tahay jaamacadley ama iskuul sare oo soo mishin gareeyay muuqaalkeena hadaw yaan ka daahin ina keen ama muuqaalka ugu gudubnay eeg saaxiibyaal saw sameeyso way fududahay ku dhufo google ama any browser ee ku jira taleefankaaga marka aad ku dhufato any browser taleefankaaga ku jira qaybta kore ee search-ga waxaad ku qoraysaa eriga world kadibna world marka aad qortid frame aad gireysaa alpha world frame alpha marka aad ku dhufato kadib website-ka koowaad ama link-ka koowaad ku dhufo halkan ayaad gelin kartaa xisaabaadka ama aqoonta ama waxyaalaha lagu soo diro ama xisaab ha ahaato ama ha ahaato waxyaalaha kale ee la xiriira cilmiga caafimaadka xisaabaadka iyo xil xiriira haddii tusaale aad u baahan tahay inaad xisaab geliso halkan xaliya 2x plus 5x 5x plus 8y minus C ama C's inkan hadii aan dhaho bal jawaab hal isu saaro isku dii doonaa inuu answer ii keeno marka koowaad qaybtan koowaad ee sida meeshan ka muuqato oo input ka ah wuxuu i weydiinayaa su'aasha aan soo geliyay sidaan u dhigantaa marka kadib result-ti ayaa arki doontaa natiijada si step by step ma waa noo ku dhufanayaa halkan waxa ujeedaan step-ka koowaad waa simplify waa fudayn markii la fudayo kadib jawaabta meesha u dambeysa ayaa ujeedaan haddaba wuxuu step by step-kan halkan ka muuqda wuxuu xitaa kuu sheegayaa jawaabta saxda ah dhammaystiran mararka qaar jawaabaha qaar wuxuu ku leeyahay waa lacag haddii aad taabato GoPro now wuxuu ku soo bandhigi doonaa qaab lacageysan inaad jawaabta lagu tusiyo laakiin website-kan waxyaalo badan oo waxaa ku jiro oo aan lacag ahayn waxaa ka mid ah tusaale kale haddii aan ku qoro what is eriga biology waa maxay biology haddaan ku qoro oo aan seeji gareeyo wuxuu isu saari doonaa natiijada saxda halkan sidaa u jeedaan wuxuu isu saara qeexitaana ilaa intaan gaaraya wuxuuna leeyahay is the science that studies living organism waa jidin aan isla yahay ariga baa olig si xaqa si imaada xataa wuu ku siicdeynayaa ajaayib haddii su-aal kale aad gelinno adaano kale wits technology oo kale
amma ilmi kalaam su'aal kale hadii aad weydiiso kale jawaabta saxda ayuu ku siinayaa. Waxa weydiinayna kale technology maxaa dhaa oo kale waa kana ugu soo bandhigayaa wax walba su'aalaha u baahan tahay gelinaysa haddaad xisaab u baahato iyo haddaad ka baahato. Su'aalka waxaa leeyahay 5x plus 6x kadibna sii jaalana marka xtan waa qalbay waxaa leeyahay xta caadi halkaas gelinaya. Okay, jawaabta ku soo saaray ujeedin soo step by step ii tusa daraayid xitaa step by step ku tusaya answer waa kaas. Haddaba websaitekan ani ahaan waa website aan isleeyahay wax badan uu idinka caawin karaa. Muuqaalka duu kusoo gaarana fadlan subscribe, like, share, comment dhac ku siiya. Commentiga nagu soo qora muuqaal noocan oo kale haddaad rabtaan waa inii soo gudbiyo. Aad umaadsantiin.